الله الرحمن الرحيم كسو قيب قلياش بنام بحن مان تقيرة هم بارسن وايدن سلامية هرت ديار موتين معمول ان لغلا تشنين حكومة دهينة لستان ديار موتين مركي انتا ساد اقلاتين خطبة دينام ديري مرحبو وحن كان لايا قول جبل هوسيق قارحان مقالة ديس كسمين كان لايا waxaan idin sheegayaa maalin dhaweeyd wixii ka dhacay magaalada maartay abda sababa oo shir ku sheegaha wixii aan ku niri waad ogeedeen sidii aan u ambaareynay aan maartay nijaas aan ugu sheegnay bay nigi yihiin hukoomada heerka aan ka taagnayna maalin dhaweeyd ayaan u sheegnay inaanan ka mid ahayn baan u sheegnay keliya saaka diyaar waxaan u nahay waxaan diyaar u nahay inaan isku qiirigelino sidii aan u dhisi lahayn maamul aan idina lagala tashinayn dadka koonfur galbeed soomaaliya mislixdaa gobol ay leeyihiin inaan ku dhawaaqno ayaan diyaar u nahay isku dhiirigelinayna annaka ninkii shalay markuu imaanayay diyaarad lagu keenay ee baaquladii digsiid iyo mataqaana jelmato wax ku karsabay aanu reerahayga aan ugu soo qaadnay aan u geynay saakiinoo madaxweyne qasab ee meesha ku noqdo ma aqbali karna horta wax la aqbali kara maaha mana ogolin dhagna jala ku siin mayno dhulka degil in madaflaab waxaan idin sheegayaa ha loo diyaar garoowo difaaciisa ha loo diyaar garoowo dad idankama badna dad waa garanee baa tihiin dad reeri nabadeedee baa tihiin waxaad ka warqabtaan soomaali shan qabiil baa lagu sheega degel in manafla afarta qabiil oo kale in aysan sheegan ma jirto mar haddii ay sidaa tahay dadku waa dad nabadeed dad aaminsan wey muruqooda iyo mataqaanaya ee maskaxdooda waxay kala soo baxeen inay ku noolaadaan bakti in nijaas la ka fogaadaan wey mar haddii ilaahay aad taabsato nidaamkaagu noocaas yahay waxaa lagu arkayaa nin la dulleysan karo wixii la rabo laga samaysan karo ee mataqaana sidii la doono loo geli karo ayaa lagu arkayaa ma diidnay kelmadda ayada inaan bani aadan aanan dulmin isku raacsannahay dadka nala deriska ah oo lixdaa gobol wax ka dego xaquuqda aanu leenahay mid ka mida inay leeyihin isku raacsannahay mar haddii ay sidaa tahay annaga maamul baan dhisanayna waxaan sugaynaa berri waxaa soo baxay hildhibaanadii wasiirada degeli manaf dawladda ugu jaray baa soo baxay mar allaale markayna soo gaaran waxaa kala imaanay wafdi aad u tiro badan oo ka socdo mataqaanaya dil i sheeqal baa imaanaya berri haddii ilaahay ka dhigo mariixaan iyo dadka nala dego oo dhanba way imaanayaan maanta bannaanbaha kan ka xoog badan masjid jaraa'id baa ka socdo maaragtay dir iyo maaragtay sheeqal ay wadaan hal iyo dhan bay nala hadlaayeen ummaddii oo dhan ba sidaa u kacsan lixdaa gobol waxaa degan nin safar ahaa shalay kirnig wax ku karsanahay aan sadaqo u siiyey saakin dhulkayga la siiyo lagu halmariyo waxaan aqbali karna maaha waad mahadsan tihiin ilaahay ha idin barakeeyo ilaahay waa idinla jara cidna dulmin maysaan xaquuqda aad leedihiina difaac.